الشباب ayaa weerar ku bilowday qaraxyo waxay ku qaadan xarun ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka ay ku lahayeen degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkaasi waxa ka dhashay qasaare isugu jira dhimasho dhaawac isla markaana kala gaaray laba dhinac oo jirto ay dhaxmartay. Dadka deegaanka waxay ku warameen shabeel inuu suurto gashay in gudaha uga xiradaas ay ku sugnayeen ciidamada gorgor iyo xoogga dalka sidoo kale dadka deegaanka. dagaalkan oo dhowr daqiiqo socday kadib ciidamada dawladda ee ku deegaanka waxa gaaray gurmad ka yimid deegaanka sidoo kale degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe dagaalka ugu dambeeyay waa soo gabagabowbay waxa jiro qasaaraha ugu badan oo gaaray ciidamada halka soo wariyay al-shabaab ka tirsan ee sidoo kale kuwa dadka deegaanka halkaas dagaalku ku galay al-shabaab dhowrkii maalmood ee la soo dhaafay waxa aad u yaraa al-shabaab weerarada ku qaadan fariisimaha ay leeyihiin ciidamada dawladda ee sidoo kale kuwa deegaanka waxaan arintay noqotay mid soo laabatay intuu baal shabeerada waxay geysteen subaxnimada hore dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in muqaadaraadka uu sabab u yahay weerarada subaxnimada shabeey ku qaadan fariisimaha ee leeyihiin ciidamada dawladda ee sidoo kale kuwa deegaanka waxaa ka soo koray weerarkan shabeey ku qaadan degmada Runirgood ee qasaraha fara badan leh waxaan ku wadaaga doonaa daawadeer muqaadarada inay soo aadin sidaas inaad kaliya Bishaar, shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya Blast kaasoo aad ka heli kartid $100 ilaa iyo $100. Haddaba macaamil ku shuba $100 oo hel 1.5GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamil ku shuba $2 oo hel 6GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 30GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 150GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiya Blast waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1.4 gees. Airtime xidig 204 gees. Reseller xidig 304 gees. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna la isku halayn karo. ku shuba $5 oo hel 13GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 30GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shuba $20 oo hel 70GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 150GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiya Blast waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1.4 gees. Airtime xidig 204 gees. Reseller xidig 3